عبد محان كو دكتور قبوسه تاريخ دا وديدي عبد الرحمن احمد علي وحبا كقوري وايي بوغي سني وحن كور قبنا ان كقوري انو عبشه موجي او ويري عبد محان كو دكتور قبوسه وان مرر مرر بدن انو تغي و اسيون وايي واحد تاريخ نولدكي محان كو دي عبد الرحمن احمد علي تاسي إن وحيكون تهي دكتور قبوسي برمدو وحاسا أيان درا إنو إساقي سي حاك راضي إساقو وليبا لنتاي أو آنا دون كوركي سيچوغين إن أو لدوني يون بل إنو تاريخ نولوليد كيسي سمد لغر ريابو وحي موچين سا تاسي إن عداود إيا عولاد و إلا حد وقبان ورنكرا أيو إساقو إنتو isiso taagay fagaare yiri ana dalka ka mustaafuriyay Sultan Ibrahim Yusuf Abdulrahman oo kamid madax dhaqameedka Soomaaliland oo telefishanka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa waxa wax laga xumaado ku tilmaamay in Dr. Maxamed Cabdi Gaboose uu diido isla markaana uu ka cudur daarto inuu bixiyo xog ku saabsan walaan xarisii jannaha ka waraabiyay madaxweynaha ugu horeeyay ee Soomaaliland Abdulrahman Ahmed Ali Tur oo dhawaan buu laga qoray lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa waa uu sheegay suldaanku in muddo badan ay siiqaanay isla markaana uu taariikh badan ka hayay Dr. Gaboose madaxweyne hore Abdulrahman Ahmed Ali Tur isla markaana nasiib darro tahay inuu bixin waayo xog ku saabsan taariikhdii madaxweynaha hore horta markii hore diktoorku taariikhdiisi hore waynu garanaynaa balse waxaan ka soo bilaabayaa taariikhdiisa anigu waqtigii uu SNM yimi iyo intii ka dambeysay Soomaaliland jirtay waxyaabaha aan xusu karnay ugu horeeya ee uu intii SNM ka kamid aha ka soo ka qayb qaatay waxa kamid aha doorashadii Abdulrahman Ahmed Ali Abdulrahman Tur loogu dooranayay gudoomiyenimada taas oo uu aha garabkii kale maxaan ku hadlay in ka soo horjeeday Abdulrahman Ahmed Ali ayuu la socday markii garabkii uu la socday laga guuleystay waakii Abdulrahman Ahmed Ali gudoomiyaha ee noqday SNM waxaan ku hay buugan laga qoriyay madaxweynihii Soomaaliland ugu horeeyay ahaana gudoomiyihii SNM ugu dambeeyay Abdulrahman Ahmed Ali Abdulrahman Tur buugisani waxaan ka warqabnaa inanka qoriyay inuu cabasho muujiyay oo uu yiri waxaan ku hay Dr. Gaboose waan marar badan aan u tagay uu isiin waayey wax taariikh nololeedkii maxan ku aday Abdulrahman Ahmed Ali taasi waxay ku tahay Dr. Gaboose Bermedow waaye sababtoo ah horta qoys ahaan ama reer ahaan waa jif uu leeyahay oo waa maxan ku aday waade waxaan oran karnaa waa qoyskiisii buu iyo ahaa Abdulrahman Ahmed Ali Dr. Gaboose taas in laga aba in maaragtay u diido iyo in uu taariikh nololeedkiisa wax ka bixin waayo daayo waxay ahayd inuu isagu buuga qoro oo isagu ka qayb qaato taariikhda ee Abdulrahman Ahmed Ali uu ka shaqeeyo sidii loo ilaahay maxan ku aday loo qori lahaa waxa saayaan dara inuu isagii si xaq raday isagoo waliba dhintay oo aan adduunka korkiisa joogin oo la doonayay uun bal inuu taariikh nololeedkiisi sumad laga reebo waxay muujinaysaa taasi in cadaawad iyo colaad uu ilaa hadda u qabaan oran kara sidoo kale waxa weeyaan Cabdi Maxan ku hadlay Dr. Gaboose taariikhda uu diiday Abdulrahman Ahmed Ali waxba ka qori waayey waxaan aaminsanahay wax badan oo ilaa waqtigii siyaad barre ilaa iyo waqtigii Alle raxme u geeriyooniyay inuu wax badan iyo xog badan oo muhiim ka hayo taasina waa ayaan daro xogta badan iyo wax badan uu ka hayo ee nidaam family kaga hayo ee nidaam siyaasadeed kaga hayo ee nidaam wada shaqeyneed kaga hayo inuu hagrado waa ayaan daro maantana Dr. Gaboose wuxuu taagan yahay inuu urur furto ama uu mar labo kale ku soo rogaal celiyo arrimihii siyaasadda iyo hoggaanka dalka isagoo danaynaya taariikh badanna oo aan wacnayn uu ku leeyahay qarankan
أو كلية هاي محان كور هذا إيه قبل ده وكسوة شيدو تاريخ بدنا وعنين بكلية هاي حنا ران كرنا نعلاد دكتور قبوسه يا عبد الرحمن أحمد علي وحي كسوة بلا مطي عبد الرحمن أحمد علي أو دلك كسي دوف فيه أو سهربور كهرجي سكر دوف فيه إن وقت جي عبد محمد إبراهيم عيال ومدحونها دلك كاها دكتور قبوسنا وريمها جودة وسير كريمها جودة هاها أيو دكتور قبوس إن قطب شيء سقو شيء جيه إنه يسقو كم استافري دلك إن محمد كوي مشاهد كيوينا إن هالجماعي دلك حريي مدحوني هو وجوه الرئيس ومالي لان السيدة نمضان وقت حساسية أو آدي آدو محمد كوي دوات بدون شرتين السيدة الدجن ودن ك وجوه رجيه محمد كوي ما راح يكلا بده شيء أيو يسقو إنتو isiso taagay fagaare yiri ana dalka ka mustaafuriyay ee waxaan oran kara ee demo wuxuu ka baqday inay taariikhda soo gasho kelmadaasi ma wuxuu ka maculaad ba jirtay ee maxaan ku haday in deeta halka ka bilaabatay adu si ay tahayba waxa weeyaan ee waxaan u nisbayn karna in ay falal badan oo maxaan ku ay ka dabin dhowrayay أما الدكتور قبوس محمد كره هذا أي إن أنا تشعلين إن تاريخ لغة قرة إن عبد الرحمن أحمد علي أي ترتي كوا سبحان السبب يبان أورك كرا مركا إن دارين تاسي وحن كسو كوبية دبل إن عبد إنه أجنو دكتور قبوس يهان كيس السياسة ده يه تاريخ ديسة قرن سيد إسكو ترجمان horta sida runtii ah ee maxamed abdi gabose waa nin deweyno diktoroho ee taariikh balaaran leh hase ahaatee waxa weeyaan in siyaasada aan u lahayn samir badan ee waa nin siyaasa waa nin ku fudud siyaasada ee waa nin aan taariikh suntan oo balaaran ku lahayn arrimaha siyaasada muddo dheerna waa nin maxaan ku aaday ku soo jiray waana nin sidiisaba aad iyo aad u jecel oo dadka maartay siyaasadda aad u jecel ah laakiin sida uu jecel yahay iyo sida uu maaragtay aanu samirka badan ugu lahayn waa laba kala fog waxaanu ka warqabnay bari dhaweyd oo aan saaw sii fogeyn inuu yiri waan ka baxay dhammaan arrimaha siyaasadda hata uu sheegay inuu ka fariistay shaqadiisa doktornimo haddana muddo yar kadib ayuu ku dhawaaqay inuu furan doono urur siyaasadeed taasina waxay muujinaysaa ee fudaydka iyo maxaan ku raahdaayay jacaylka uu isagu aad u daneeyo inuu siyaasadda iyo fudaydka aanu sal u lahayn ama aanu samir badan haddana siyaasadda u lahayn bay taasi muujinaysaa ibraahim chokar cba tv hargeysa.